نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آدي آد أيام جوب أهلنا كيا حق هاي hadba arrimaha degdega ah ama arrimaha muhiimka ah ee khuseeya ummadan iyo dadkan gudoomiye iyo mudan ayaa leeyahay marwooyin hadaan wax uga idin ka siiyo warbixina gobolka waxa ka jirta saa maqasheen shuban baa ka dhacay shubanku wuxuu ku soo horreeyay meelaha ka baxsan magaalada Burco oo nambaro badan jireen oo aad iyo aad uga badan meelaha qaarkood intan iminka taalla Burco aad bay uga badnaayeen marka waxaa dhacday in dadaal dheeraada laga galay oo wasaaradda caafimaadku dadaal dheeraada ka gashay waxaa dhacday inaan soo gabagabeynay oo soo xakamaynay meelo ay yaaleen 500 oo qof ay maanta yaalin ama qof ama aan cidiba oolin marka alxamdulillaah rabbil caalamiin markii aanu soo dhameynay hawlihii dabada haddana Burco ayuu soo galay xanuunkii iminka halkan waxa noo yaala meel baan uga furnay lagu daweeyo shuban biyoodka waxaana la joogaa hay-ada dhowra waxaa noogu soo horreysa hay-adda International Federation of Red Cross ayaa joogta oo iyadu gacanta ku qabatay meeshii dadaal kadib markii loo qeylo dhaan tagay waxaa jooga hay-ado kaleeto oo Save the Children HPA World Vision waxaas oo dhan midba meel ayaa lagu aadiyey oo layidhi halkiina ka soo baxa shaqadii way socotaa iminka diyaarado ayaa soo degay shalayto oo magaalada Berbere yimid oo noo sidaa solutionskii waxaan u baahnayn welina wax naga go'ay dacayad baa jirta leeyahay solutionsku ka go'an waddanka laakiinse solutions kama go'an halkan bisha shanteeda lixdeeda iyo toddobadeedana diyaarado kaleeto oo sidaa iyaguna dawooyinkii ayaa iyaguna soo degaya shalayto wasiirku halkan u joogay wuxuu la shiray hay-adda bisha cas federationka Red Crosska waxay isla gaadheen qorshe lagu keenayo ama lagu ballaadhinayo goobtan iyaduna waxaa kaloo loo yaalaa haddii wasaarad ahaan tahay qorshe aanu kolba tallaabo loo baahan yahay ku qaadayno oo isdabayaala oo systemkii oo dhan uu dejisan yahay gobollada dad badan baa ilaahay khayr ha siiye nooga soo nala soo hadlay oo yidhi waxaanu idin wadnaa taageero ama moral hana siin support ama ha yidhaahin material baanu siinana waxaan kula talinaynaa qolada dhakhta baxda caafimaadka markii aan u baahanno inaan u yeedhi doono oo aan dalban doono nambaro badan baanu haysanaa iminka laakiinse alxamdulillah rabbil caalamiin waan isku filanahay marka la eego cuduudda shaqaalaha haddii la eego mudane gudoomiye marka waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran waxaan ka baraynaa inay gacanta isqabsadaan ta kale inay inoo joojiyaan oo inaga daayaan xafladahan waa laga soo baxaya waa laga soo galo kharashka aynu resourceka ku isticmaalo meelaha looga baahanyahay.